kooxdii majarayaal ah oo ka kooban ilaa 15 rag ah ayaa waxa ay qaxootiga falastiiniyiinta ah u sameeyeen timajaris bilaash ah. Kooxdan ayaa sheegay in maalin kasta ay tegayaan goobaha ay ku sugan yihiin barakacyaasha, iyagoona qorshahoodu yahay in ilaa iyo 200 oo qof maalintiiba ay u sameeyaan timajaristan bilaashka ah. Mutadawiciintan ayaa sidoo kale sheegay in ay tegayaan isbitaalada iyo xarumaha kale ee caafimaadka si ay u sii kordhiyaan shaqadan timajarista, iyagoona qorshahoodu uu yahay in dadka xitaa dhaawaca ah ay ugu tagaan sariiradooda si ay tinta uga jaraan. Samafale Bakar Khadir oo ka mid ah timajarayaasha ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen ay uga dan leeyihiin in carruurta ka soo barakacday colaadaha si lacag la'aan ah ay ugu xiiraan timaha si ay u ilaaliyaan nadaafadda, sidoo kalena carruurta looga ilaaliyo cudurrada faafa. Kaamil Nasiir oo ka mid ah barakacyaasha loo sameeyey adeega timajarista ayaa dhankiisa ka mahad celiyay hawshan mutadawacnimada ah, waxa uuna sheegay in markii hore ay qabsatay koronto la'aan ayna waayeen meel carruurta ay geystaan si timaha ay uga jaraan, balse haatan kooxdani ka kooban 15 dhalinyarada ah ee u istaageen sidii u dabooli lahaayeen baahidaasi. Alxamdulilah rabbil caalamiin ajuna shabaab amiluna mubaadara tayiba. Barakacyaashan ayaa ka mahad celiyay soona dhaweeyey adeeggan bilaashka ah ee loogu sameeyey gudaha xeradii ay ku soo barakaceen, iyagoona sheegay inay horay u raadiyeen tukaamo iyo sidoo kale timajarayaal furan oo shaqeeya, balse ay waayeen, iyagoona sheegay timajaristan loo sameeyey in wax badan ay ka bedeshay muuqaalka iyo sidoo kale nadaafadda tintooda. Kooxdan mutadawiciinta ah ayaa sheegay in ay sii wadayaan hawshan, iyagoona qorshahoodu ay tahay in maalintiiba ilaa 200 iyo in ka badanba ay u sameynayaan adeega timajarista bilaashka ah. Waxa ayna hadalkooda intaa raaciyeen inay tegayaan xeradan iyo xerooyin kale oo ay ku xiraysan yihiin kumanaan qaxootiga falastiiniyiinta ah.